s aniga aan qabo oo dadka ay soo direen actualara inaan ku aqriyo waxaaweyaan dagaalkii wejiga labaad ee al-shabaab ayaad maraysaa mar dhowed waxaad ka dhawaajisay inaanu bilaaban laakiin waxaad doonaysaa inaad garaabsato dalalka sakahore odad badanoosmalieed io aieadaraynama u miisaam inaan doonayn ina al-shabaab iska saarno iyo saameynta ka dhalan karto dalal ay taarikh dheer nagala dhexeyso waa maadsan tahay waa run xaqiiqo jirta waaye dalal ay taarikhi nagala dhexeysa ali yiiraa lagu soo celceliyaa waxaa rabaa inay sii caddeeyo weliba si gaara waxaa looga hadlaa ethoobiya waay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed e ilmaha aan qalanno midyahana aan qarsanno war cadowga aan la dagaalamaynaa horta waa cadow caalami ah itoobiya io annagane toddoba boqoloo sano colaad ah oo dagaal ah taarikh ah ayaa naga dhexeysay taariikhdii waxaase waxay soo socta waxay kusoo gabagabowday kun sagaal boqol iyo sagaashankii in dowladdii etoobiyana ay dunto dowladdii soomaaliyana ay dunto meeshaasay ku soo gabagabooday etoobiya asbaabo badan oo ayagana goonigooda ah saddex sano ay ku qaadatay dowladnimadoodii inay soo noqoto annaga soddon sanaan sii marow haynaa dowladnimadeena inay soo noqoto faragelinay ahayd kanay ahayd intaas etoobia wa waanala joogtay sharar dib u heshiisiinay noo qabatay fara badan shararkaa dib u heshiisiinta qarashyo iyo effort wax badana uga baxay ayagoo aan awooddooda dhaqaale aanay karin colaada si kasta waa waa un wuxu waa perception maxaanaa dadka soomaliya ina u sheego war annaga iyo etoobia joyce en doorashadeena deriskuma iin diriskuma noqon isma dooran ayaguna nama dooran anagana ma dooran derisaan nahay hal obtionaan leenahay inaan wada noolaano oo nabad ku wada noolaanan leenahay maantana mida aan ka shaqeynayna waa midaas ayagan ay nagala shaqeynayaan waxaa soo haray dowladda soomaaliya maxay dalalka safka hore u kaashanaysaa dalal saf hore iyo kuwa saf dambeba waa kaashanay anaga dagaalka shabaab dalal yurub ah iyo kuwo eeshiya ah iyo kuwo kalooo afrika naga fog ah waa nagula jiraan kuwan oo cadowgu nagala dhaxeeyo oo shabaab intaan riixno oon xuduuddooda ay ka gudbaan oo ayagu haddana inta soo riixaan ay dib haddana nogu soo celiyaan caqli ma ah shabaab intuu joogaa waxaan ku tashannay annaga io ayaga safka horeba shabaab in soomaaliya gudaheeda lagu baabiiyo iyaganu aanuu u gudbin annagana dhexdeenna aanuu joogin waa qodob qodobka laba haddii maraykanku in uu afghanistan tago ama ciraaq tago dowladda adduunka ugu xoogga weyn ay keligeed inay gasho ay ka doorbiday in lala galo afghanistaanna inta dowladooda joogto waad garanaysaan ciraaqna inta dowladoodo joogto waad garanaysaan meelaha kaloo had dagaaladu ka socdaana sidoo kale dagaalka afghanistaan lala galay ta argixisa kan aan ku jirnaan waa argagixiso caalami ah in marka ay dalalka safka hore si aan uga fogaano inay al-shabaab xagga usii rixi xaga usoo rix marba meelay ku baxsadaan ay helaan ayaan u doorbidno waa qodob qodobka labaad ummada soobad waxaan u sheegaa oberathinka annaga iyo dowladahaasi naga dhexeeya waa sagaashan maalmood waa qodob qodob labaada jiro dolalka safka hore dalan ciidamadiisu dalkan joogin ma jiraan inuu amison yahay oo calan cagaaran inta ugu xiran yahay iyo inuu maxaanku irahda ciidankii kenya ka yahay ama kii jabuuti yaha ama kii kale yahaymmaadaama ciidan jabuuti hanoo joogo ciidan etbiaanaha noo joogo kuwa kenyaati ana waa noo joogaan ma heli karno amison tiradaha lasoo badaya inaan dhahno ma heli karno amisom sida anaga aan rabno inay u shaqaysay u dhaqaaqdana ma heli karno dowladahoodiina kalama heshiin karno lana amisom waxay ku jirtaa united nationsecurity councilrsolution yafrican unionrsolution dowladahoodii xataa wax badan kama badeli karaan war kuwo anaguna aan dhihi karno wadadaanaan rabnaa inaa martaan ayaguna ciidamadooda dhihi karo wadadaas dowlada soomaaliya ay codsatay mara waayo kuwa maanta aan dalbanay oan haysana waxaan u aragnay xalka cadowganahaystaha meesha uu ka fudud yahay uu ka soo gaabanaya inay yihiin kenyane east afreca community aan galowahaynaa haddaanba isku sii biiraynaa isku sii soconaa east afreca community siaan u galnane dal east africa community ka tirsan inaa xad la leenahay waay dalkan xadka la leenahayna kenya waay soomaalidane d r c iyo angoola tag es arica meesajoog mbusineulaa mal waa suuq dhaaal y aa milyan suuq e y anagoo miln meel walba ka taaganaasuuqaas aan ka joognaa ama gaari aan wadno ama warshad aan sameyno ama ml o suermarket amaaltan ku laaana dadkeena danahooda inaan dowladeen ay daba kacdaan u galnayqdblkiin dowladaha safka hore heshiisaan ku jirnaa centar laga maamulo obreshinkan leenahay oo xamar ku yaallo oo sarkaal soomaaliyeedoo janana uu madax ka yahay ayaguna saraakiil ay soo magacaabeen ay joogaan awaamirta lagu bixinayo iyo cidda lagu bixinayoo dhanna ay ciidankeenna iyo saraakiisheenna ay leeyihiin cid kasta oona kaalmaynayso hadday yihiin nimanka saaxiibadaan sheegno imaaraad hadday yihiin maxaanku rahdaa saaiibadina turki hadday yihiin maraykan hadday yihiin yurubne dagaalka nagula jira cid kastoo dagaalka nagula jirto go-aanka iyo talada mar walba gacanta soomaaliyeed ay ku jirtaa xaggee xabad lagu ridaa xaggeen lagu rideyn xaggeen la weeraraa xaggeen la weerareyn go-aankeeda soomaalida iskale ogaada ciidamadaa hadda magaalada xasiliyey qof ajnabi oo hoggaaminaayo hor jooga miyaad ku aragteen magaaladay joogaan jididkay taagan yihiin sidaas daraaddeed ayaa ciidamada kalena isaasay noo noqonaan ciidamadan mandate caday leeyihiin hawlgal caadi ay leeyihiin waqhti kooban ay leeyihiin waqhtigaasay joogayaan waana baxayaan cabsida shalay hadday lugta nooga xirnaato oo aan iska furi weyno shalay aan joogaynaa ogaada maanta ma joogayno shalay aan joogaynaa maxamed cabdullah xasan iyo maxaanku yidrahda axmed gurey iyo imaam nuur iyo akhyaartii kaleoo geesayaashii kaleoo sheekh xasan barsanay iyo maxaa ku irahdaa shekh bashiir iyo maxaan ku irahda raggii geesayaashii horoo jiroo dhan maalintoodii shaqadii loo baahnaa ay qabteen qarnigii kow iyo labaatanaad annagaa dadkeedii ilaahay naga dhigay shaqada loo baahan yaa an qabanaynaa aad iy ada umaasantin